shantii bishii janwari sanadkii tagay kulanka guud ee golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo uu maalinka garwadeenka ahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuna wehlinaya wasiirka koowaad ee xukuumadda xamse cabdibarre ayaa lagu ansixiyey isla fadhiga hindiisharciyaedka hay-adda nabad sugiday sirdoonka qaranka ee nisa oo ay usoo gudbisay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda taas oo muddo saddex io konton sane shaqaynaysa bilaa sharci waa hay-adda nise iyadoo markaa wajahaysa eedan la xidhiida in tacadiyo kala duwan loogu geystay shacabka soomaaliyeed siyaasiyiin iyo ganacsatada intii ay ahayd sharci la'aanta balse hadda waa hay-ad sharci leh oo dhisan toddoba labaatankii bishii februwari isla sanadkii tege ee aakuaaaataliyihii ilaalada garoonka dolow ee gobolka gado iyo saddex ruux oo kale ayaa ku geeriyootay halka saddex kale oo uu ka mid ahaa taliyihii nisa ee gobolka gado uu dhaawac soo gaaray kagadaal markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaas arintan waxay u muuqaanaysa in ay xiriir la leedahay dhacdo sideed iyo tobankii februwari isla sanadkii tegay ee labakuabaaaka dhacday magaalada baled xaabo ee gobolka gado taa oo ahayd qarax lagu dilay taliyihii ururka sideed iyo labaatanaad ee ciidanka xoogga dalka maxamed aweys kaasi oo dilkiisa loo soo qabtay saddex qof oo isugu jira laba sargaal iyo qof shacab a sanadkii tagee ee aadowladda soomaaliya ayaa muqdisho ka mamnuucday soo dejinta mootobajaadta waxaana ay arintaa ku timid kadib markii ay shir yeesheen golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya lagana soo saaray shan qodob oo lagu xadidayo mootooyinka ku soo badanaya caasimadda waa muqdishe waxaana ay xukuumadda isku raaceen in ay hirgeliyaan kow hakinta soo dejinta moota bajaadta mooto gaariga iyo mootada labada luglehba labo in mootooyinka bajaadta loo kala qaybiye a e b si maalinba mid ay u shaqayso iyo qodobo kale shantii bishii abriil sanadkii tege ee labakulaaaadhacdo ka dhacday degmada kaaraan taas oo ahayd in koox xubaysan oo la sheegay in ay burcad ahaayeen ay degmada kaaraan ku dishay allaha u naxariistay cabdi cubayd oo ahaa mu'adin iyo imaam masaajid ha yeeshee kooxda ubeysneed ee dilka geysata ayaa ka hor inta aysan dilin taleefonka ka qaatay waxaana cabdi cubayd uu mu'adin iyo imaam ka ahaa masaajid uu waqaf ahaan u bixiyey aabihii cubayd tobankii bishii mey sannadkii tege ee labakusadx i labaataallaha u naxariistaee muqdisho waxaa ku geeriyooday weriye ismaaciil sheekh khaliifa oo ahaa saxafi rug caddaa ah oo muddo badan ka soo shaqeeya warbaahinta weriye ismaaciil sheekh khaliifa ayaa muddo ku xanuunsanaya muqdisho ka hor intuusan dhiman iyadoo uu dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaari u watay dalka dibaddiisana loo qaaday balse dhaawaca qaraxa oo muddo ay ka soo wareegatay ayaa la sheegay in uu u, -u geeriyooday bakbishiijuun sanadkiitege ee xildhibaan cabdiqani dhaashane oo ka tirsanaa golaha wakiilada buntlan ayaa sheegay in rag hubeysan ay ku weerareen hoygiisa oo ku yaala magaalada garowe xilli uu ka soo laabtay martisor xildhibaan cabdiqani dhaashane oo shir jiraa-id ku qabtay garowe ayaa ku eedeeyey ragga isagao weeraray in ay ka tirsan yihiin mucaaradka oo xilligaa diidanaa doorashada olayaasha deegaanka ee saddexda degmo iyo in wax laga bedelo dastuurka puntland oo xilligaasi doodiisu ay taagneed lixdii bishii juun sanadkii tege ee laba kunade labaaanxaafiiska xeer ilaalinta soomaaliya ayaa soo saartay liis mas-uuliyiin lagu eedeeyey fal musuq maasuqa waxaana xubnahaasi liiska ka soo muuqday taliyyaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee kale ah maxamed aadan koofi iyo agaasimihii xilka uga dambeeyey cabduqaadir cabdul waas oo markii dambe dalka isaga cararay balse dowladda soomaaliya ay ku sheegtay eedeysanayaal baxsad ka ah cadaaladda sagaal iyo tobankii bishii agast sanadkii tegay ee labakunsaddexlabaaanciidamada dowladda soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay jenaraal sheego kadib dagaal socday saacado ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaran ayaa gacanta ku dhigay jenaraal sheegow axmed cali kagadaal dagaal qaraar oo saacado badan socday oo ka dhacay xaafadda gaawagoday degmada adarkenley ee gobolka banaadir dagaalka ayaa waxauu u dhaxeeyey ciidamo ilaale uu ahaa jenaraal sheegow iyo ciidamada xasiilinta caasimada ee loo yaqaano boliis militaro tobakii bishii oktoobar sanadkii tegay eeallaha unaxariiste waxaa qarax ka dhacay maqaayadda blue sky ee ku taala muqdisho ku geeriyooday agaasimihii somaali ceybal ee muqdisho cabdifataax macalinuur kays allaha u naxariistay weriye kays waxa uu ka mid ahaa weriyeyaasha ugu caansan muqdisho kana soo shaqeeyay warbaahinno gudaha oo badan qaarkoodna agaasimayaal ka soo noqday afarabaaanki nofembar sanadkii tege ee auasoomaaliya ayaa loo ogolaaday inay ku biirto dalladda bariga afrika oo ay ku mideysan yihiin toddobo waddan oo kala ah kinya yuganda d r c tanzaniya burundi ruwanda iyo south sudan balse soomaaliya ayaa noqotay dalkii sideedaad ee ku bira kowdii december sanadkii tege ee labauaaaagolaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa u codeeyey in cunuqabateynta hubka laga qaado soomaaliya codayn loo qaaday ayaa afar iyo toban xubnood oo ka mid ah shan iyo tobanka xubnood ee golaha ammaanka u codeeyey cunaqabateynta hubka inlagaqaado somaaliya ha yeeshee cunuqabateynta ayaa la saaray soomaaliya jannaayo sannadkii kusaaabqolabasagaashankii taas oo ka dhigan in ku dhowaad kow iyo soddon sano ay soomaaliya cunuqabateyn dhanka hubka ka saarnayn tobankii desembar sanadkii tegay ee laba kuaddexlabaatan macalin dugsi quraana iyo walaalkii oo dhakhtar ahaa oo lagu kala magacaabo allaha u naxariistay macalin liibaan xasan cismaan iyo doktar axmed xasan cismaan kuwa oo lagu dilay gobolka galgaduud gaar ahaan deegaan lagu magacaabo ilix oo u dhow deegaanka celdheere oo ku yaalla inta u dhexaysa magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceyl saddex i tobankii disembar sanadkii tege ee laba kuadelabaaabangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in soomaaliya laga cafiyey dhammaan lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa sannado badan kadib dadaallo sannado badan socday iyo shuruudo badan oo ay soomaaliya ka gudubtay labaatankii desembar sanadkii tege ee allaha u naxariistee waxaa jabuuti ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo hormarinta xuquuqda aadanaha marwe khadiijo maxamed diiriye ha yeeshee allaha u naxariistee wasiir khadiija maxamed diiriye waxaay muddo ka badan labaatan sano ka mid ahayd baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya iyadoo wasaarado kala duwanna wasiir kasoo noqotaykani waa rimier wled lacag ugudir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixiblaa